Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada Qaysiyo Rahma Channel. Walaalayaal, maanta banaankan joogaa, kaamiradana gacantaan ku hayaa. Haddii ay dhagaaqayso, waad iga raali ahaanaysaan insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago walaalayaal, inaad ii soo ducaysiin. Safar ayaan galaya hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaana u socdaa dalka aan walaalanahay Turki, oo aan muddo dheer runtii rajaynayo inaan aado ama aan haminayo inaan mar uun aado. Ayaan insha allahu tacaala u socdaa, hadduu Ilaahay yiraahdo ii soo duceeya. Meelal badan oo taariikhi ayaan booqan doonaa, listigu wuu dheer yahay. Insha allahu tacaala maalintiiba meeshaan aadno ayaan idiin soo gudbinaynaa. Maalintaas meeshaan aadno check aan ku sameynaynaa. Saas ayaan insha allahu tacaala safarkan step by step idinla wadaagi doonaa. Meelahan booqan doono hadduu Ilaahay yiraahdo waxaa ka mid ah Suleymaan Mosque, masaajidka caanka ah oo runtii muddo dheer ka hor la dhisay, oo qadiimi ah, caalamka ku jiro masaajidyada ugu qadiimi ah ama masaajidyada ugu da'weyn ku jiro. Ayaan insha allahu tacaala booqan doonaa meel walba gudihiisa banaanka, meel walba ayaan idinka tusi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale meelal badan oo lasoo koobi karin oo taariikhi ayaa jirto. Dalka Turkiga waa taqaaniin dadka aaday ama dadka ku nool, ama inta kale waad ka warqabtay inay yihiin waddan Islaam ah oo runtii qadiimi ah. Haddii taariikhda Islaamkana la fiiriyo, waddan taariikhi ah inuu yahay waad ogtihiin. Insha allahu tacaala booqashadeena ugu horeyso waxaan aadi doonaa Istanbul. Istanbul kadib hadduu Ilaahay nuu suurtageliyo waxaan u gudbi doonaa Ankara. Meelaha taariikhi aan booqan doono waxaa ugu badan Istanbul. Hadduu Ilaahay yiraahdo Ankara markaan aadnano, meelo badan ayaa noo diyaarsan. Ugu horeyso safaaradda Soomaaliya ay ku leeyihiin dalka Turki. Haddii Soomaaliya safaaraddooda ku lahaan lahaayeen Istanbul, waa meesha ugu horeyso aan ku soo degeyno. Waxay noqon doontaa booqashadeenna ugu horeyso inaan booqanno safaaraddeenna marka ugu horeyso aan booqanno ayaan rabi lahayn, maadaama marka ugu horeyso aan Istanbul ku degnay ama aan booqashadeenna Istanbul ku toosan tahay. Safaaraddana Ankara ku taallo. Laba maalmood kadib Ankara ayaan aadeynaa. Ankara safarkeenna waxaan ka bilaabeynaa insha allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin dalka Turki. Waad ogtihiin walaalayaal, safaaradda Soomaaliya oo Turki ku taallo abaal badan ayay nagu leedahay. Haddaanu nahay shacweynaha Soomaaliyeed, dhaawacyada qaraxyada ka dhacayo dalka Soomaaliya intooda badan waxaa la keenaa dalka Turkiga, waxaana qaabilo safaaraddeenna oo ku taallo dalka Turki. Waad ogtihiin intaas oo qof ay maaragta halkaasi Ilaahay ku badbaadiyey oo lagu daaweeyey, dalka dib lagu celiyey. Nasiib darro dad badanna way jiraan oo halkaasi ku dhintay oo lagu xabaalay ama lagu aasay. Door weyn ayay ka ciyaareen runtii shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee Turki. Runtii waxaan awoodi karaa keliya inaan waa mahadsantiin aan ku dhahno. Sidaa darteed ayaan marka insha allahu tacaala booqashadeenna ugu horeyso hadduu Ilaahay nuu suurtageliyo aan aadno Ankara. Booqashadeenna ugu horeyso waxay noqon doontaa safaaradda Soomaaliya. Halkaasi ujeedadeenna ugu weyn ay tahay inaan ku dhahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqo qaran aad u qabateen ummadda Soomaaliyeed, shaqadaasoo runtii la idinka filaaye. Safaarado badan ayaa jiro, dalal badan ayaa safaarada aan ku leenahay, laakiin safaaradda Turkiga shacabweynaha Soomaaliya meel weyn ayay uga taallaa. Maadaama dhaawacyadeenna badan halkaasi la geeyo, lagu daaweeyey, ee qaabileen oo maaragtay kii dhintay Allah u naxariisa ama qofkii dhintaba aaskooda gacan weyn ka geysteen, oo maaragtay mar walba update kana la socodsiinayeen ummadda Soomaaliyeed daafaa caalamka ku kala nool. Sidaa darteed marka waxay naga mudan yihiin inaan ku niraahno waad mahadsan tihiin haddii aan wax kale u qaban karin. Insha allahu tacaala taasina way dhici doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan booqan doonaa, adinkana waad la socon doontiin, annagana waxaan ku dhihi doonaa waad mahadsan tihiin. Adinkana insha allahu tacaala hawada ayaad nala soo wadaagi doontiin aragtidiinna hadduu Ilaahay yiraahdo. Tallaabo kastana waad la socon doontiin safarkayga hadduu Ilaahay yiraahdo.
yiraahdo waxaan idinka codsanayaa inaad noo soo duceysiin ducada igu kaalmeysiin safarkan aan baxayo qoyska tookada ma iraacayo insha allahu tacaala safarka dambe ayaan israaci doonaa safarkan aniga kaligii ayaa baxayo asxaab kale inay jiraan ayaa dhici karto aan israacno balse xagga qoyskayga anigu unbaa baxayo insha allahu tacaala ii soo duceeya anigana waan idiin soo duceyn doonaa insha allahu tacaala intaan safar ku jirana niyaddan idinku hayn doonaa dhammaantiinba waa arrin aad iyo aad igu muhiimsan safarkana hadda muddo ayaa iga dhiman 20 maalmood ka yar ayaa iga dhiman safarka insha allahu tacaala waan idinla wadaagi doonaa tallaabo kasta aan qaado laakiin safarkan waxaan ugu talagalay inaan runtii dalka turkiga aada ogtihiin abaal weyn u galay ummadda soomaaliyeed caalamka ku soo celiyey muuqaalka ama magaca soomaalinimada caalamka ku soo celiyey markii ay caalamku ka wada carareen soomaaliya lagu tilmaamay garoonka dagaalada markaas ayay turki ku dhiiradeen inay soomaaliya aadaan halkaasi xarumahooda ka furtaan ee soomaaliya inay kaalmeeyaan bilaabaan kadib ayaa marka caalamka kalena indhaha kala qaaday markaasaa la yidhi soomaaliya waa meel maalgashi ku wacan waa meel xiriirka diblomaasiyadeed la samayn karo albaabo badan ayay noo fureen walaalaheena turkiga ah sidaa darteed marka safarkeennan wuxuu noqon doonaa safar aad iyo aad igu muhiimsan dhammaantiina ummadda soomaaliyeed inta ila socoto ama inta muuqaalkayga daawan doonto runtii ka heli doonaan waxaanba aaminsanahay ummadda soomaaliyeed wadaniyiinta ah oo xalaasha ah oo qalbi furan oo runtii dalka turkiga qof walba wuxuu u arkaa inuu yahay dalkeenna labaad sidaa darteed marka waan aaminsanahay inay ku farxi doonaan inay arkaan muuqaalo kala duwan oo dalka turkiga laga soo diyaariyey meelaha goobaha taariikhi ah safaradeenna soomaaliya ee ku taallo turki waxyaalo badan oo aad arkin aad ma rajaynayso inaad aragtid insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan dhammaanteen idiin soo gudbin doono haddii ay jiraan wax aad ila talinaysiin ama aad rabtiin inaan meelaan booqanno aad recommendation ahaan meeshaas meeshaas ayaa wacan in la booqdo aada isleedihiin insha allahu tacaala qeybta kama nala soo wadaaga walaalaheenna ama asxaabteenna ku nool dalka turkiga insha allahu tacaala adinkana aragtidiina noo soo gudbiya xaggee ugu wacan in la booqdo list waan idiin soo gudbin doonaa listigeenna waxa ka hare hadday jiraan insha allahu tacaala nala soo wadaaga waan booqan doonaa waana la wadaagi doonaa asxaabteenna asxaabta ku taxan channelkeenna adinkoo gurigiina joogtiin ayaad insha allahu tacaala turki meel walba kala socon doontiin hadduu ilaahay yiraahdo sidoo kale waxaa noo diyaarsan safarkan keliya aan u talagalay drone aan u diyaarsanay diyaaradda kor ka duubto inaad muuqaalka kamera gacanta lagu hayo bes ma ahane korna ka aragti meel walbo aan duubeyno masaajid oo kaleeto meelaha qurux badan hoos bes ma ahane korna waad ka daawan doontiin insha allahu tacaala drone ayaan ku duubi doonaa waxaad heli doontiin muuqaalo aad iyo aad u qurux badan muuqaaladaas oo runtii cirkana aa laga soo duubay ama dhulkana aad kala socotiin oo aad u qurux badan ayaan insha allahu tacaala idiin soo gudbin doonaa intaan safar ku jiro de hadda ay jiraan waxa su-aal ama waxa oo tala aa nala talinayseen intaan turki joogno insha allahu tacaala waan isla soconnaa kaamantiyadiina dhammaan waan akhrin doonaa waxaa kaloo aan insha allahu tacaala booqan doonaa businessyada soomaaliyeed oo halkaas ay ku leeyihiin dukaamaha ahaadaan guryo dhismaha guryaha ahaadaan makhaayadaha ayaan booqan doonaa iyakan insha allahu tacaala hadduu ilaahay yiraahdo waa lagama maarmaan meelal badan ayaa noo qorsheysan laga yaabaa laakiin meel annaga noo qorsheysnayn inay jiraan haddii ay jiraan aad og tahay insha allahu tacaala nala soo wadaa qeybta comment waxaan isku dayeynaa safarkan inuu noqdo safar aad dareemeysiin dhammaantiin inaad nala safarteen ama inaad turki wada aadnay safar aad dareemi doontiin ayaa rabnaa inaan ka dhigno taas oo wax walbo indhahayga arkaan adinkana arki doontiin wax walbo aan sameeyo adinkana aad arki doontiin markaasi waad dareemi doontiin marka inaad adinkana runtii qeyb ka tihiin safarkeenna insha allahu tacaala nala socda noona soo duceeya aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa walaalayaal assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh